bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu dhammaanba akhyaarta hawada nogola socota kusoo dhowaada daawadayaal warbixin aan uga hadlayno wararkii u dambeeyey soomaaliya qodobada aada warkeennan ku maqli doontaan haduu aan laidmana waxaa kamid noqon doonaa wararkii u dembeeyey xaaladda so magaalada laascarood ee xarunta gobolka sool oo kacsan iyado oo shalay gabal iyo kowaad dagaallo ay ka socon hayeen nagagaarka magaalada maanta gelinkii horen dagaallo ayaa jira ay guulo sheegteen ciidamada esac oo ayagu difaaca hayay weerar ka imanhaya dhinaca ciidamada somalilan faahfaahiina ayaynu ka bixin doonaa duaido waxaa kalooynu idila wadaagayna daawadayaal haduualydno warbixin ku saabsan saldhiga gooja cadde ee ay ku sugan yihiin ciidamada somalilan muddo shan iyo toban sanna ah saldhigaasi taariikhdiisa markii u horreysay waxa uu ahaa sababta ay ciidamada somalilan ku doorteene halkaasi ay u degan yihiin iyo sababta looga saari la yahay intaba barbilow ilaa iyo dhammaad ayaynu warbixinta ku eegaynaa halkaasi ku aadan hadduualaydmo maamul goboleedka puntland ayaa waxa ay si rasmiya isaga diideen in laga xido deegaanadooda aaladahay dowladda federaalka soomaaliya sheegtay in dalka gebi ahaanba laga mamnuucayo oo tig tooga uu ugu caansan yahay magaalada muqdishona kooxda alshabaab ayaa waxa ay qaraxyo ka geysatay saldhigga degmada kaxda ee magaalada muqdisho khasaaro ayaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawaaba leh qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkeenani aad ku maqli doontaan du takhdosdelaatanka ogost sannada labada kun iyosaddex iyo labaatanka waana habeennimo khamiisa kusoo dhowaada warkaasi faah-faahsane haddii ugu horeynbaa daawadayaal aynu ku bilowna xiisad colaadeeda xoogan ayaa weli ka aloosan magaalada laascaanode xarunta gobolka sool iyo gagaarkeeda halkaasi in badan ayay ku dagaalamahayeen ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanada sc oo iyagu markii hore magaalada ka saaray iyo weliba saldhigyo kale ciidamada somalilan oo bilahan dambe ku sugan gooja cadda buurta dhuxun iyo meelo kale oo ka agdhow agagaasi maalinimadii shalay to dagaal aad u qhadhaadh ayaa dhacay oo sababay dhimasho dhaawac burbur hanteed iyo weliba barakac dagaalkaasi waxaa habeennimadii hore qaaday ciidamada ss da kuwaasi oo beegsan hayey meel ay saldhig ku lahaayeen ciidanka somalilan halkaasi waxay huwiyeen rasaas iyo hubka culus ilaa iyo hadda lama yaqaano khasaaraha ka dhashay ayaguse inay guul ka gaadheen ayay sheegeen subaxnimadiiba waxay soo garaaceen ciidamada somalilan hubka culculus waxaana hubka ka jawaabayey ciidamada s a c magaalada ayaa hubka qaarkii uu ku soo dhacay oo khasaare uu ka geystay labadaa dhinac gelinkii dambe ee shalayto ayaa dagaal kharhaadh u dhex maray kaasi oo la sheegay in ciidamo saraakiil ay ku jiraan ay ku dhinteen somalilan sargaal sare ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiisha ama dadkii ku dhintay dagaalkii shalayto halkaasi ka socon hayey jahooyin kala duwan oo magaalada laascanood agagaarkeeda ah ayay dagaaladu ka soconhayeen sc ayaa waayahan waxa ay wacad ku martay in ciidamada somalilan laga saaro goojacadde iyo deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin ka agdhow magaalada laascanood kadib markii hubka ay soo tuuraan uu dadka magaalada dhibaato u geysanhayo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeedbale waxaa u dambeeyey allah u naxariista abwaankii weynaa ee soomaaliyeed abwaan jaamac kadiya cilmi oo maalmo ka hor gantaal ciidamada somalilan ay soo tuureen kuhinta kadib markuu ku haleelay isaga oo ku sugna gurigiisa magaalada laascaanood maanta oo taariikhdu ay ahayd ekaogost sanada agelinkii hore ayaa dagaallo xoogana ay dhex mareen ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanada s sc in kasta oo dagaalka sida laynoo sheegay uusan u cuslayn ama uusan lamid ahayn dagaalkii maalinimadii shalayto haddana dagaalkan ayaa labada dhinac ay hubka nocyadiisa kala duwan isku adeegsadeen baabuur dagaal ayay sheegeen ciidamada s scdu in ay ka gubeen kuwa somalilan oo maanta gelinkii hore dagaalkii halkaasi ka dhacay ay uga gubeen xaaladda magaalada ayaa kacsan ciidamada dhinacayse si ayaa diyaar garow iyo difaac intaba ku jira waxaanay doonayaan in ayaga iyo somalilan ciidalkeedu ay ku kala samraan gooja cadde waxaana muuqata in magaalada laascaanood hubka culus ee ciidamada somalilan ay kusoo tuurahayaan uusan meesha ka bixi doonin ama joogsan doonin ilaa iyo inta ciidamada somalilan ay ku sugan yihiin meel ay hubka kasoo gaadsiin karaan magaalada ougu horeeyoadhehe saldhigga weyn ee goojacadde haddaba dhegaystayaal saldhigga gooda cadde ee ciidamada somalilan aad muoddo in ay ku najaxeen faa'iido badanna iyaga dhinacooda u leh maadaama oo uu yahay saldhiggaasi mid wax badan ka caawinhaya magaaladiina waxyeello badan ay ku gaadhsiinhayaan iyo dadkii ku sugnaa saldhiggaasi iyo taariikhdiis ayaan doonaynaa in aan idinla wadaagno xogo ay warbahino kala duwan ka qoreen ka dibna qaybo badan oo kamid ah ay b b c soomaali soo uruurisay haddaba maxaynu ka ognahay xerada gooj cade xerada goojcadde waa bartamaha magaalada laascaalood ama waxay magaalada u jirtaa sideed kilomiter dadka qaarka ayaa yidhaahda toddoba kilomiter ayay u jirtaa iyadooo kaga aadan jihada waqooyi bari in kasta oo haatan ismayaal teelteel ahi ay gaadheen aa gaasi warshada biyaha sifaysa ee nugaal iyo ta kale ee saafi ayaa ka mid ahaa dhismayaasha deriska la noqday goojcadde kuwaasi oo gebi ahaanba iminka howlgab noqday kadib markii colaaad ay meesha ka bilaabatay xeradaasi waxa ay ahaan jirtay halkii ay magaalada laascaanood ay biyaha ka heli jirtay waxaana xilliyo kala duwan laga qoday ceelceelal riig a xilligii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminhaya allah u naxariiste maxamed siyaad bare waxaa xilligaasi ka samaysmay beero badan oo ay samaysteen dadkii wakhtigaasi ugu ladnaa bulshada ku dhaqnayd magaalada laascaanood oo ahayd mid kooban waxaana sidaa la sheegay ay kaafisay ama ay kaafiyeen beerahaasi khudaarta iyo qaybo ka mid a geed midhoodka sida saytuunka iyo liinta sannaddii yadediayaa mar kale hay-adda arimaha bini'aadamka u xilsaaran ee caafimaadka ka shaqaysa ee magacada loo soo gaabiyo m s f ay dib u habeyn ku samaysay ceelashii qaar cusboonna ay ka qodday halkaasi dabcan ceelashii burburay ayay habaysay oo ay hagaajisay wixiy ka hadlaysnaa ay u hagaajisay kuwo cusubna waa ay qoday iyada oo biyogelin ku samaysay magaalada laascaanood oo burburkii xukuumaddii kacaankii u raacay ceelashii iyo biyihii dadku ay isticmaali jireen intoodii badnayd arrintaasi ma aysan noqonin mid sii shaqaysa oo iyana mar kale ayay ka daba tagtay tii hore taarikhdu markii ay ku beegneen shan iyo tobankii oktoobar sannaddii labada kun iyo toddobadii ayaa ciidamada somalilan ay ka saareen magaalada laascaanood kuwii puntland mana aysan soo gelin magaalada ee waxa ay ka wareegeen jiidda waqooyi iyaga oo laba goobood fadhiisin ka dhigtay kuwaasi oo kale ahaa goojacadde iyo maraaga oo waddada garawa aadda ay marto goobtani aynu ka hadlayno somalilan uma aysan degin in ay difaac u noqoto iyo qaab qiimayn difaac balse waxa ay u degeen hadh ahaan maadaama oo ay ahayd goobta keliya ee lahayd dhir dhulka intiisa badan ee ku hareeraysan ama ka agdhowna waxa uu ahaa dhul beereed markaasi dhirta laga guray si beeraha loogu beerto goojcadde shan iyo toban sano ma arag wax rabshad ah colaadna loogama baqin lamana qorshaysan in ay jirto cid isku soo qaadi karta oo aan ka ahayn dhinaca puntland taasna waxa ay samaysatay somalilan difaacyo aad uga fog oo lixdan iyo laba kilomitir qaarkood ay u jireen dhinaca bariga ee godqaboobe iyo weliba tuka raq dhexdooda in kasta oo hal maalin ay ka soo guureen markii hadda xaaladdu ay isbaddashay goojcadde waxaa uu noqday saldhig weyn waxaa ka dhisan dhismayaal aad u badan oo ka kooban xafiisyo guryo saraakiisha hooy u ah goobo kaydad kala duwan lagu ilaaliyo iyo guryo ay askari dhisatayba waa ay ku yaallaan waxaana lagu qiyaasi karaa magaalo yar haddaba maanta iyo goojacadde halkani ma aha sidii quruxda badnayd ee ay ahayd shalay ama sannadihii dambe waxaa lagu wareejiyey buuro ciid ah oo kala dambeeya kuwaasi oo ay mid waliba gaadiid dagaal iyo ciidankoodii dhabarka ka jiifaan arrintani waa waxaa sabab u noqday difaaca goobtan oo jihada galbeed ay buur weyn kaga aadan tahay taasi oo kala qarisay laascanood iyo goojacadde dhammaan inta kale waa bannaan siman waana taas sababtaa sababtay ama sababta keentay in ciidanka somalilan ay ka sameeyaan buuro iyo dhufaysyo macmal ah si aan si fudud jihooyinka bannaan looga soo beegsan amaba anguuro iyo gurguurad midkoodna loogu soo gelin maadaama oo dhulka u dhow u yahay bannaan aad u weyn waxaa u suurta galaysa ciidanka halkaasi jooga in ay meelfoog ka arki karaan dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka halkaasi marahaya ayna iska waardiyeeyaan wixii markaasi ay shaki ka qaadaan mid ka mida saraakiisha xeradaasi ka howlgeli jiray oo codsaday inaan megi ciise la sheegin sababo amni oo xidhiidh ay warbaahinta qaarkeed la samaysay ayaa uga warramay ciidanka xeradaasi ay qaadi karto markii hore waxaa xeradaasi ay hoy u ahayd ilaa iyo saddex guuto iyo hoggaanka guutada ciidanka somaalilan ahna waxa ay ka kooban tahay afar boqol ilaa iyo siddeed boqol oo askari ayuu yidhi sarkaalkaasi iminka qiyaastii shan iyo toban guuto ayaa ku sugan xeradaasi ayuu sii raaciyey sarkaalkaasi agagaarka xeradaasi ayaa ah halka ay iminka dagaalada ugu culusi ee laascaanood agagaarkeeda ka soconhaya ay ka dhacaan marka laga reebo madaafiicda magaalada ku soo dhacaysa oo iyaga qaarkood laga soo rido meelo kale saldhigga goojacadde waa midka ugu weyn ee ciidamada somalilan ay ku sugan yihiin waana meesha in badan laga soo maleego dagaallada ciidamada somalilan ay ku soo qaadaan laascarood oo khasaaro badan lagu geystay waa goobta ugu aaminsan ee ciidamada somalilan ee dhinacani jooga ay haystaan isla markaasina diyaar garow iyo dhuumasho badan ay ka sameeyeen intaasi haddii ayadana daawadayaal sidaasi aynu uga gudubno maamul goboleedka puntland ayaa sheegay in ayaga deegaanadooda aan laga xidaynin qaar ka mid a baraha bulshada ee soomaalidu ay isticmaasho oo dawladda federaalk soomaaliya ay sheegtay inay laga xidi doono soomaaliya aalada tiktokka ayaa ugu caansan aaladaha dawladdu ay sheegtay inay la xidayo waxaa kaloo ku jirta tella garam iyo mid kale wasiirka warfaafinta ee maamulka puntland oo ka hadlay arintaasi sheegana in iyaga dhinacooda aan laga joojin haynin ayaa hadaladiisi waxaa kamid aha sidatan aaka jirta wax ay irkaagaasiintuka yelayaan amaadi a soo saartawaaaamo adiaa ka warano iyo doorka ay shirkadu aadanaaaamar

حتى وحن ودنا وحل السياسة ده يحير كبرح بالشدة يجا إيه لفت جودة آه نوحي آه نقفكو شخصيا أما الشركة دي أي برح بالشدة أما صحافة دا جار وجيزته حركة سوى قبض دوران حلق عيد ما دام بانو نتشي كجلي دونا وحل جي ليو يدو برح بالشدة الله استعماله وحيابه وناكسن يو حيابه حنحن وأنا ما هي وان إكس بيت إنه هاي

وركني أنت سيوك وجا واحد إنه بلنا هدول اللي نوركنين كاليسو مشي آدم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته